جيس وين سلامي حواي ساكي سفرة هاي هرتا سلانتن وحواي خاتا ساكي مجالة دي مغدشاك عم ببحروا لكن ودن كلام السعودي مجالة كلا السعودة والصومالي كمي دي مفندين حمرا كتقر بقى مجالة كلا السعودة مفندين دو حواي مجالة دي كلا واحالكي مجالة دي محاين كسوة دا موقاله لقسو شقي مفندين هولب بدن بدن الدب كسو صارن اسكسو انكا مركب حوا موقالك وايديريا حتى لا سوده حوا موقالك ان لاي غريسي نشر غريسي دد بدن او غاره اي سفر كان اول اركان فان سفر كان واخ سو سوداني انكا ياب دونا يوتيوب كان سبسكرايب سي سارتا بيج كيغن هدا فلو على سو دوبي فاديد وي سلامه ليتس جو sad ugu darameysan ee gudsa waxa aad inta iska faajifaajuno iska socda diyaaradeed 3 saac subaxnimo ee bixirta anigani 2 saac ee bara inta socda xita body bass meesti counter kwaleegi xire adi rafaad deer kidib reer deer kidib wiilal ii dadaal adi ma sitin dhamaantina dam qalkan daawanaysiin waxa waa rafaad deer kidib horta diyaarad baa iga buuxsantay laakiin meesha afadi waxa waa meesha shaqaalaha diyaaradda lagu dalgalay okay booska dhexe waaye haddii meesha gadaashid musqusha ku taalo ma faahdeen maanta dhan musqusha uu kacay u fadhiisay waa daal ma faahdeen wallahi maanta taariikh ay u dhacday diyaarad san aan yaqani waalidada la hort safarkii miiga baaqanin haddana ma aragtaa ana soo tahay ana qalad galay oo jaam iyo wax soo galay marka انت او عجيب سن انت عم فاندين او قدام بين وحا اماني مغالدي بوساسة اهيد بوساسة ديقة بوساسة نورة ويسك مغا عبادن تهي حاواي موقال كان انتان انا دو لكن انتان سو سعطو حد ياري لان يرد رير بوساسة موقال قروح بادن انتا دو انتان اكو قروح بادنه بل سي تاواد موقالك لان يرد موقالك دوبتي editing grace waa dhalinyarada milestone oo ah studio dhalinyarada reer boosaaso idinkana waxa idin leeyahay mahadsantiin allah idin sharfo انا ودا صبحنا ما قدرت ايوه ما شاء الله في تقع انا بتيجي معنا انت اوكي ما شاء الله تيجي غاره غاره وطن هي مرت حق حجاس حق حجا مرسان ادري ما اوكي هي sodo wa bulshada nagu maadaana BNBF waxa u shaqeynaa shacabka xil walba noo heelanahay dadka Soomaaliyeedna wax leenahay arboorkan waa arboorkiini ku soo dhawaada dam gudoomiye tahay step marxalada hadda mar doono hadda هيك دونا مانتا جدول كمانتا هذا شو لكم مانتا إن حد حد شو تجايا إن قريب تدبر شركة مركو إمادو إن حد جود دليلة أودي أحسن قبله يويلن يو قريب تد دليلة دانس عيارس وهلا أكاديمية أكاديمية إن هتل كيسي حسوا ده كم الله هالدونا ده كها والله هالدونا حمل هالوايد أوكي إن شاء الله هسا أنا بقولنا إن هذا نوح اللي جبنا عاصم بوس وكم ده tiktokers ka ugu waaweyn
dhalinyarada magaalada Boosaaso sababtoo ah deey waxa weey waa magaaladii waxa moodaabo in qof walba dhalinyar lagu soo dhaweynayo sidoo kale Maxamed Gaar siinna meel studio oo iyagaa deey soo dhawinta naga qayb qaadatay walaalkay loo si aad ba u soo dhaweynna hada Boosaaso meel dhalinyarta lagu soo dhaweeyay aad iyo aad marka deey waxa leenahay qof walba doktor oo fulinayay amaanaha ama ahaan dhalinyaradu ku fulinayeen inay ku soo dhaweeyaan sawir sawir baa wadaa sawirkan oo waran sawirkan waxa weeye hadaba u jeedin ninka dhalinyarta loo sii sawirkiisa haayey marka waxa ku leenahay welcome dalan ka waran maanta yaa la soo dhaweenaya maanta maalinba meel bay joogtaa maanta xagee weeye maanta waxa joognaa laboratory Boosaaso waxa soo dhaweynaa nin dhalinyara oo nooga yimaada safar dheer noo soo marxabad nooga yimaaday Mr. Lucy magaal magaal aad weeye waxa insha Allah si fiican baan intaay ka badan wal si weeyo doona insha Allah okay ama sant waxa kala soo doonta TV ga meelo badan dalxiis kale lagu doona insha Allah marero kala biyo kul laag inta wax kala soo doonta jana hadal fuuriga kala soo doonta insha Allah soo dhawaa siyaaga adduunka dheerta deen isku xirnaan wax isku xirnaan ee adduunka ma jiraan haaji in the building haaji hay asu wadahay haaji aniga ina okiyala raasida weeye وفيالها ودش أنا هنا وفيالها سو حاجو حاجو إيوه حاجة قوان قابدي لوسي سو دوين سيبا كجرنا حقي أحمر يعني والله يبقى بارك بوساسو يوم بقى حاجة بوساسو يوم بقى فوق ده وحوي كل يوم بقى قاعدين نادستان نادستان سمعيا أي كل حاجة قاعدين أبي أدور ما إنت قلنا وما قلنا dan loo sii yado soo digay en sawraanti idaantadii kul weyn dhamaatay hada waxa way galbiski ba haray magaalada la geenaya ila hotelki ba la geenaya en la socod wanaagsan Boosaaso thank you ina idin do kamid daalay Allah idin sharfo waxa way sabirkaana dareen gooniyo ilaa sababtoo wiilashan dhalinyarada ayagoo shaqeysanaa ay jecelaysteen inay sabir ila galaan waxa way I love you Boosaaso welcome to Boosaaso Allah idin sharfo dhamaantiin adiga muqaalka daawanayeen aad iyo aad ugu mahadsantahay ina muqaalka laygreysna isku day aad u mahadsantahay maali wanaagsan wax walba ku taabanaagsan